and Fountain of Life waxaa laga sameeyay geed Norway ka baxo, waxaana la ogaaday geedkaas 30 iyo dhowr sano ka hor markii baaritaan lagu sameeyey Norway. Scientistyaasha joogaan waxay ogaadeen markii Norway sidaad ogtihiin waxaa baraf aad iyo aad u daran baa ka da-o, marka waxaa la ogaaday, waxaa la arkay markuu barafka da-o geedka keliya oo taagan oo nool wuxuu yahay waa geedkan Norwegian spruce tree la dhaho. Geedkaasna wuxuu geedyaasha kale uga duwan yahay markii la baaray, wuxuu yahay waxay dhahaan disease free oo wax allaale waxa cudur ah dan uu la dagaalaa. Sidoo kale wuxuu yahay eternal waxay dhahaan, ama waxaana weligood gaboobin oona isbedelin. Marka geedkaas waxyaabaha oo laga helo marka ama benefitska ay dhahaan ama faa'iidooyinka laga helo, kow waxa ugu horeyso anti-inflammatory waaye. Anti-inflammatory waxay ka dhigan tahay xanuunka ama inflammationka, bararka korka qofka bini'aadamka galo uu ka dhowrayaa wax allaale waxa sida arthritis-ka oo kale Soomaalida badankeen nagu dhacdo, lugu xanuunka, jilbaha xanuunka, waxaasi oo dhan buu qofka ka ilaalinayaa. Sidoo kale wuxuu kaa ilaalinayaa prostate oo ah kansar ragga ku dhaco. Sidoo kale macaanka diabetes na macaankana aad iyo aad ugu fiican yahay, oo qofkii macaan qabo dad badan oo qaateen waxay soo sheegeen markii ay baareen dhiigooda blood pressure-kooda meeshuu marayo inuu aad iyo aad hoos u dhacay oo meeshii laga rabay uu yahay. Sidoo kale xanuunka uu qofka ku dhaco oo diabetes-ka ahna inay aad iyo aad uga yaraatay. Sidoo kale waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah wadna xanuunka. Wadna xanuunkana aad iyo aad buu qofkii qabana nafis uu dareemi, kii aan qabinna waa protection oo yacni waa ka hortag. Sidoo kale kansarka, breast kansarka ay dhahaan oo haweenka naasaha ka galo, taasna aad iyo aad ugu fiican yahay riskigaas inuu yareeyo chance-gu qofka helayo. Sidoo kale kansarka ay dhahaan colon cancer oo ah kan xiidmaha galo, taasna wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay inuu qofka ka ilaaliyo. Iyo waxay ay dhahaan hot flashes ama qofka haweeneyda markuu caadada ka joogsado korkeeda oo ayada isbedelo oo ma arkina qofka marna kuleel marna qabow u qaadanayo, taasna way ka ilaalinaysaa. Sidoo kale haween badan oo caadadii ka joogsata oo waaye markay qaateen oo Soomaali aan naqaano waxay soo sheegeen caadadii sideedii inay soo noqotay sidii ma arkina dad fiican. Waxyaabaha kale oo laga helo waxaa ka mid ah uu ka ilaalinayo dementia ama ilowga, ilowshaha badan oo saan ognahay dadka waaweyn badankood ku dhacdo. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iido laga helo timaha. Timaha dad badan oo waxaa jiro intay qaateen timihii daadan jireen oo timihii hadartaan maasha allah u noqdeen inay ma arkin oo timo nool oo nafaqo leh, rag badan oo timihii ka daateen timihii usoo noqdeen. Waxaa kaloo faa'iido laga helo ka mid ah metabolism ama calooshana way socodsiisa dawadani, dawana ma ahe, waxa waaye health supplement ama sharoobadan calooshana aad iyo aad bay u socosiisaa. Oo dad badan oo gaas qabi jira waxay dhaheen gaaska uu naga degisa u qaadanay. Waxaa kaloo u fiican tahay waxay dhahaan antimicrobial. Antimicrobial waxa waaye saa ognahay qofka bini'aadamka wuxuu leeyahay bacteria fiican iyo mid xun, marka bacteriyada tan xun wuu kaa reebi tan fiicanna wuu kuu deynayaa, geedkani tan xunna wuu la dagaaltamayaa. Ugu dambeyn waxa ugu weyn ugu muhiimsan waxaa waaye DNA-geena ama immune system-ka qofka bini'aadanka ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan wax laale waxa cudur aad soo sheegtay ma qaba aniga. Marka su-aasha waxaa waaye maxaa ugu baahanahay inaan qaato, marka jawaabta waxaa waaye qof kastaa u baahan inuu qaato, sababto ay tahay waxaynu u baahannahay ka hortag, haddiina xataa qabiin ka hortag inaan u baahannahay. Marka waa kaas, halkaas waxaasoo waxaa laga helaa. Insha allahna haddii waxaan idinku boorinaya inaad dhammaantiin gadataan oo isticmaashaan oo fiirisaan. Waxyaabaha kaloo ka mid ah oo hadda halkan aan kusoo sheegan waxaa ka mid ah eczema-da ama xajiinta dadka qabo. Dad badan xajiin qaba intay isticmaaleen maasha allah aad iyo aad wax badan uga heleen. Nabraha, wax allaale waxa nabara way la dagaatamaysaa. Sidoo kale lugaha jeexjeexda ku dhasho
aad iyo aad ugu fiican tahay. Dad badan oo isticmaaleen, markay isticmaaleen dhowr beri hal wiig wadeen, lugahooda jeexjeexii wixii dhan wuu ka baaba'ay. Marka yacni lama soo koobi karo, waxaana waa inta yartaa in yaroo kooban. Adinkana haddii markaad qaadataan adinkaa ka sheekeyn doontaan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka badan sheegaan waxa waaye hurdo. Dad badan oo seexan waaye jiray waxay dhaheen hurdada Ilaahay sideedii si fiican nagu soo celiyay waagi hore. Marka waa kaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.